ሰይ ከሬ ምትዳ ሀገር የሐሽ መይልንድጋ ከሬ ምትዳ ሀገር የሐሽ መይልንድጋ ሆሰይ ዲገይ ዲንደጋች የመይንዳ ከተናበለ ሆዱ ሆሰይ ዲገይ ዲንደጋች የመይንዳ ካልያራ ሐመረይ ሲዳ ደካ አበዋዳ ተሾይስ ኩዲየኑ ናይ ዳዳካ ላባዋዳ ተሾይስ ኩዲየኑ ናይ ሸይሽ ነርለሰሪ ስመዋዋን ተሐማሪየ ዲዲ እሳይ ወደን ሱደውን ካረደረን ከረይን አቶ ሀደይና ዳዓዶው ደሀ ጂር ሀደይና ደክሰዶው ደሀ ነን ደክስለ iyo nin daacad leh haddaad isku heshaan maxaa kala sugeysiin horta iyo biyo iyo golol isku heli markastu ma leela ya maya waay tan kani ato waxaad u soo baxsateen governor Soomaan annaga waxaan buti uga imaanay inaan ato iyo jir ilinta ka tir annaga ab mesh ka imaanay adinkana kama tiraysuno walaal kurihiina inaad nasisa gabadhan aaday u macaanta waa garmaama waxay la dhahay jir waa garanaysan Soomaaha ya gabadhaad oo sagaal nin dooni ku gabadhii aan hano karin haddaad si isku waran nasiib xumo ya oo maalin kasta kuga soo naqani adoo arka ninkii gabadhan hano kari aan ku oo markasta aan ku aabo waa li dili waa li gaajay saana li yeelo aan ku dayn adoo arka haddaad nin si kale iska sii soodnaan garanayn ka waran soo fal nasiib xumo Soomaa kuraa waxaa ka dhiman konton beri shan sana dhaqankooda inaan ka fikirnaa waay godoma ilaa dhadda jabuula la calan cala maxaa calan halkaas keen ya waa inaan u fiirsanna ku saaxiibka inaan niri ma guursan naa kale ma guursanay sidaadi maxaa kuga dhac naagtaad ka cabsanaysaan niri taydab haddaa igu filnaatay maxaan u dhirifsiinaa siri walaalyaalow aanu iskaaga hadlayna oo gafanayi hore haddiis lagu filnaadi maxaan u wareeganaynaa ya ma jirto waay reer wajeer county ilaa jir gafana ka dhigaan oo jir gafana ka dhigaan wallaahi anii gafana fiican helayni an naftay nin walaalkay oo garanaya taagan laakiin waxaan u arki bulshada ninka uu adeegi karo anis jiriya sabta ay to shaqa gadaashis la qori ma arkin isbitaal gadaashis la hagaaji ma arkin street light ma arkin lacagna ma arkin anaga culimada wajeer hadii aan nahay culimo aan ka yareen 700 oo aan qabiil lahayn oo culimada wajeer oo dhan ah ama south ha ka tirsanaadeen ama east ama west ama north culimada wajeer oo dhan noocay ahadaan ba ahadeen ilaa 700 ayaan kulumay ayagana ma dhihino kulma eenoo yeereen maaratana arnana dhisana ma ay dhihin laakiin annaga culimada ayaa waxaan isku afgaranay waddankii aan ku nooleen xaq buu nagu leeyahay annaga culimada hanaan nahay marka annaga waxaan nahay annagana aan noqono maaragta dadkii wixii ummadu u roon oo waddanka u roon ilaahay daraadiis maaragta garab u siina aan noqono sidii maaragta aadan barre ducaale uu u yahay culimada gaarisa oo kolo inay nimankan diinta u khaadimaan ayaan rabnaa anagana sidaas aan u noqonayaan isku afgaranay marka culimada hadii aan nahay ilaahayna waan u barinay inuu ilaahay guuleeyo ilaahay baan u barinay waana qaadanay oo ballamaan ka qaadanay midaas ayada ahna waa xaq waddanki uu nagu leeyahay waaya mid ama maaragta aan ka cabsanayna
ama aan qarin doono ama aan hoos u dhigi doono ma aha waa mid aan la jahreyn oo muujinayno waay marka walaalayaal dawladdan ma aragtaa caato ii jiir culimadu baa dhisi islaanka baa dhisaa diinta baa u kaalmeeyni dadka ay u kaalmeeyni cadaalad baan ku tuhmeynaa ilaahay idinkiiso inaad dawladdan la soo dhisa ayaa culimadu anaga aan isku baheysanay oo isku dhaareenay jiir ugub waa ma ah urad waay wuxuu ahaana waan ognahay laakiin ma aha hebel baan jeclahay danta waddanka iyo dadweynaha in lagu dhumiyo ma ah dadweynaha dantiisa iyo nolosha dadka waxaan ku libay in lagu dhumiyo hebel baan jeclahay oo la xayl leelahay haddaan wax noqdaan wax kaa dhigi heblow baan kaa dhigi intaan kaa keeni ma aha wixii ku daale iyo wixii dalka noloshiisa iyo dadweynaha wixii dan u eh yaa danta lagu daale ninkan wax baa kala kulanay wajeer dantii uu ka qabtay iyo noloshii uu ka qabtay meesha north eastern waxaan u malaynay wajeer shantii sano uu ku gaa yaa u ekaatay north eastern wajeer qabashadii uu meeshaa ka qabtayna lagtaa lag boqol iyo shubkan soo waraaba biyihii ay keeneen yaa annakana soo gaaray daadkii asaguu xagga ka qabtay daadkii baana soo gaaray 12 cel waa daadkii uu isaga meesha uu ka qabtay oo nagu soo gaartay annaka horta ninkan waa nin aan naqaano waxgalkiisa waxqabadkiisa aan ognahay walbo waxaad ku dadaali jiir inaan gacanta qabanno gacanta markaan qabanno ugu soo geli insha allah waana arkaysin dadka la socod dagoodii waad arkaysa waxba maqan toban baa taagan tobanka gafanaas iyo gafanaas leedeen lekin waa maqaale ka gudbaa inahay maqaal odhan baa doortay jiir baan doortay horta safarta horena wallaahi bilahi isagaan doortay weligay nima dhihin kaale waxay si mana u doonan mana u kale soo maaha dadka weliba lameeya ani waxaan rabaa rebimow inay kuuraha ugu shubaan jiir isagana meel sare hana geeye ilaa mar walba waa orodnaa aniga waxaa ma sii hadlay rebimow kuuraha ugu shubeena ninkaan ha ugu shubeena ha doorteena qabiil ma jiro reehebel ma jirto ninkii waxan qaban hala raaca waa ninkii waxan qaban hala raaca anigu waxaan waa iskuma sheegayna been run baan sheegaynaa run yaa sheegaynaa dadka waa fara badan yahay maqaawil waa badan yahay waxaan meesha ka muuqda maashubu waa jiir gadaashiisa toban waa maqaawil meeshay u badan yihiin maqaawil waay waxay ka imaadeen habasweyne waxay ka imaadeen lag boqol waxay ka imaadeen kursin waxay ka imaadeen sarif waxay ka imaadeen biyo madow waxayna wataan jiir intaa iyada tala u fariisana ma jirto oo intaan tashana aan hebel aan qaadanna ma jirto nin walba shafalataan samaynay yaa noo danne intaanada markaan isku soo baxnay waxaan noo dannaa soomaalidu waxay tiri waxay umushu roon baa ilmaha u roon waxaan noo dannaa inaan dooranno khaasatan dhallinyarada iyo dumarka annaga waa iska foofaynaa odayaal baa nahay jiir waay aye mebaamusoarun walaalayaalow waxaa cusuteen waad naga helaysaan wixii ilaahay ni carfo maxaan jecelnahay boqolka sagaashan boqolka siddeetan lama heli karo dadka bilow aadanke meeshoo inuu wada maro wax walbo iska imaan karaan wax walbo way iska imaan karaan annaka maxaan jecelnahay boqolkii boqol hadday noqowaaso boqolkii toddobaatan boqolkii siddeetan inaad hesho maxaad ku heli abtir ma aho abtir ma aho abtir haddii loo kaco wiil waadeen baa taagan abtir ma aho waxqabad baan waxqabad baan wax kugu ridaynaa wax horood geysatay wax korood la imaatay wax koroo magacaawe meeshan ilaa saake laba saacaan soo istaagnaa fili ilaa laba saac iyo hadda intuu dhexeyso shan saac ay tahay waxuma dadku hadal aan isdaba maraynin baa jirto hadal aan isdaba maraynin waxqabad waay dadkana maxaa wax iskugu taraa waxqabad wadadhaasho way ka tagtay waxqabad bay dadku iskugu tagaa maxaan leenahay jiir iyo dadka noo imaaday oo martida e oo waxna jiir waan wadnaa madaxu noo saaran yahay dumar haddaan nahay caadka u baan wadnaa weli waxaan rabnaa jiir hadduu sa waxaan u malaynay rabimadow nin jiir ka fiican uun dooran lahayn ma jiro waxaan u malaynay rabimadow nin jiir ka fiican uun dooran lahayn ma jiro tungeli juwa baan istaaganna walaahi mweshimuwa soo dhowow xafiiska ku soo dhowow insha allahu waxqabad iyo maxaa dhihi jiray laguma sheegaa dadkao dhan baa maxaa dhihi jiray waxqabadkaad og tuna ku karibisha karibu kuwa ofisi yako tena
نار لساري اسمه وعان تحامر يا بي بي اساي وادن يسود وان كار دران كارين اسمه وعان تحامر يا بي بي اساي وادن يسود وان كار دران كارين dulka somali yedo dhan laga hela habla gabalo dhaxdu madaqtaha dulka somali yedo dhan laga hela dukki hore ibtay gudmaada yo dhan kana ba tahamar manta weedo sanfay dayo dankana ba ta hamar ban ka way dow santahay sheesh nar la sari la ba ahmed ahmed muhammad wa ani asaga ma adeer baanahay wa wilkaygi ahmed abdullahina sidoo kale waay abdurrahman macallina saddexda qolo dagta wajeer dagoodi ajuraan iyo ogaadeen iyo koona tareeb maal buqur ha dhacay hal maano dhaca yaa igu celiya malaha in baryayna walaalihiin baan dhahay sahan baan in keenay dawladana waa dawladda reyla waay reyla amoolo udunka dawladda taa waay nimanka xisbigaan waay waxaan rabnaa nimanka inay soo dhistaan gabnaaga dibtiisa hadda saddexaan nin baa xambaarsanahay ee insha Allah ilaahi saan ka barineyno way soo galaya maal hal maal baceel joogta kuuraha labadaan noogu hiiliya reesari foo nasiya liman badan baa didayaan nin baa xisbi uu ka socdaa niman kale oo xisbi aan ka seenin oo maxal aan labadan iyo wax la dhaha ani ma ka saay ma akhrisanin liman ka socdaan way in imaan doonaan aan la inqaltin kuuraha waa jir yacaatay cabdiraxmaan macalin jir mar ma aana dooranin hataa guushu maana dhigin anaga waalogi maanake waxaa la socday cabdulaahi yuusuf cabdulaahi yuusuf wuxuu baryay waraalow biyaha maa haata ma iga cabtaan maan yir magaalada nuna ka dhashay markuu waddanka soo galay jir dalka madaxweynuhu u noqday muunusa naga argudanin anaga wixii aan lahayn wuuna siiyey markii dambe uu noo yeerayba ilaa toban oday aan toban ka oday baan raacay maanka meeshaan u tagay si fiican asoo maamulayo markaan isfahanno waqtiga naga dhamaaday hadda jiir waan qaadnay anaga magaaladana way qaaday iyo labadanna oo kalaba wayna soo dhawaanayeen wax oo la dhaha wasuwaas ma jira soomaalidu waxay tiri lax la geeday u xarataa adduunyada inta la dhaqdo waxa ugu liidata laxda laxda la geeday u xarataa baa la yiri meeshay fariisanayso qashinka iska qaada annaga waxaan ku dooranaynaa markii horena dan baana leexisay haddana dantaan ku raacaynaa danta waxaa weeye dantanada iyo taada ayaa isku dan ah danta iska keengashay maadaama ay danta iska keengashay waan ku dooranaynaa si daacad si midnimo si kalsooni oo danteena ku jirtaan kugu dooranaynaa jir ummadda ilaahay ma koobi kara laakiin wixii la isku lahaa oo la garanayo ama xafiis ahaa ama jid ahaa ama ilaahay waa ku reehee biyo ahaa waad ogtihiin wixii uu ka qabtay culumi iyo caamo yar iyo weyn nisi iyo rujaal waan iska raacsannahay in jiir iyo caati iyo cabdiraxmaan kuura la siiyo waan iska raacsannay soo saa ma aha 2013 kuurihiin ceel aansan lahayn buu ku dhacay 2017 axmed maxamed baa la soo qaaday asagana wuu khasaaray kuurii asagaha hadda maanta 2022 waay
waxaa isla socda jiir iyo caato laba axmedaa isla socoto ina maanta ay talo idinla siman tahay toban sanay sarif ka maqan tahay countiga wajeer waxay ku maqan tahayna waa talo xuma wax kale miyaad ii haysiin ay ku maqan tahay waxay kursi tobanka sana kaga sarif waxay kaga maqan tahay tobanka sana countiga wajeer waa talo xuma toban sanaad meel cidle taagnatay shan iyo toban haddahadday talayda la sumantahay hadday talayda la siman tahay shantanayto yaynana dhaafi se haddaanahay resarif ani maalinabaytu kursi aan joogay wajeer south meeshii laga soo bilaabay kursi ahayd annaga nimankan waa soo qaadnay saddexda nin oo isgara fadhida waa soo qaadnay annaga sarifna magaalada aan deganahay oo aniga aan deganahay waay maalin walbana inay sarif ka qadda dheefta ka jirta wajeer aniga dhibay igu tahay duurka taagtaagna countiga wajeer inaan duurka ka taagtaagnayn waxa macquulle maaha waxa macquulgale maaha ree sarifow dad duuna qaatayaale oo shilin ku shaqaynayayna ku idi wareerinin kuurihiinna meel cad ku rida waxa la gadaayana kuurihiinna waay hawgalaanina kuurihiinna in la gata ree sarifow waxaad eelaysiin dadkan waan qaadeen ma nala qaadeen waan qaadeen ma ila qaadeen waan qaadeen ma ila qaadeen ma qaadeen hadhow hebel iyo hebel iyo hebel baa imaan dooda idinka u sacbi ama idin arkaa ya waa mahadsantiin